gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada afmadow maxamed cabdullaahi cismaan maxamamiin iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka degmada oo howlo shaqo ugu maqnaa magaalada kismaayo ee xarunta dowladda jubbaland ayaa soo gaaray degmada afmadow ee gobolka jubbada hoose waxaana gegida diyaaradaha ee degmada ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan soo dhoweyn kadib waxaa warbaahinta dowladda jubbaland la hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada afmadow ahna duqa degmada maxamed cabdullaahi cismaan maxamamiin waxa uuna faahfaahin ka bixiyey howlihii shaqo ee ugu maqnaa magaalada kismaayo iyo waxyaabihii u qabsoomay dhan kale gudoomiyaha ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee degmada afmadow waxaad in muddo ku maqnayd magaalada kismaayo caasimada jubbaland ugu maqnaa dabcan howlo shaqo runtii bil baan maqnaa 23-kii waxaan baxay January maantana waa 24-tii waxaan u tagnay waxay ahayd dhowr qodob inaan dowladda Jubbaland ka wada xaajoonno oo igu horreyso canshuuraha nidaamka canshuuraha iyo wada shaqaynta ay ka midka tahay maxallahay nidaamka markii hore golaha deegaanka intaana la dhisin ka hore nidaam baa ka dhisnaa afmadow oo habbu ay u shaqaynaysay maaliyadda iyo canshuuraha iyo canshuuro maba jirine habbaa la wada shaqaynaya dakhliga magaalada soo galana wuxuu ahaa mid si toos ah bangiga dhexe loogu shubi jiray marka hadda waa ka duwan tahay waxay noqonaysaa waxaan isla garanay oo aan hadda rajaynayo accountkii degmada in la furo oo haddaan igu sugaysaa wasaaradda warqad inaan qoro habkii habraaca bangiga iyo siduu noqonayo iyo siduu u shaqaynayo iyo maamulkiisa degmadu siday waxa weeyaan degmada waxaa laga rabaa inay budget ay leedahay diyaarsato sidoo kale hay-adaha samafalka iyagana maadaama gobolka dhan ay ku firirsan yihiin inay ayaga qaataan laakiin wixii kale waxa iska leh degmada iska leh sidoo kale shirkaduhu waxa weeyaan nidaam ayaa iyagana loo sameynaya oo ay degmadu samayn doonta dakhligeesa dabcan wasaaradda ganacsiga ayaa lugku leh ganacsigan waaweyn iyo dhoofinta iyo keenidda iyo wasaaradda ganacsiga qeyb bay ku leedahay marka nidaamyadaas adigu waan isku afgaranay afmadow waa go-doon ilaa haddeer garoonkeeda waa xiran yahay waxaan iyadana isugu wacan waa rakaab ilaa 12 haddii la helo diyaarad baa la helaya maalin walba way iman kartaa ama usbuuci maalin bay iman kartaa marka dadku waxaan ku boorinayaa inay isdiiwaangeliyaan sugaan usbuuci walba diyaarad si ay noogu timaado waana helaynaa diyaarad inshaaaad baan ugu faraxsanahay waana u mahadnaqayaa qoraxdu aada u kulul dadka intay soo mataqaanaa soo boqooleen halkaa noogu yimid nooga hor yimid nagu soo dhoweeyey aadaan ugu mahadnaqay xamed cabdiyuusuf warbaahinta jubbaland afmadow